qodobka <Kotab> labaad ee nabigu caleyhi wa salaatu wasalaam uu leeyahay acmaasha kala hormara waxa weeye aw faqran munsiya faqri dadka wax halmaansiiya faqrigu haddii uu bato dadka qeyb ka mid a halmaan ayuu ku ridayaa ilaahay cabsidiisii ayuu halmaansiinayaa inuu ilaahay baryo ayuu halmaansiinayaa markaasuu leeyahay aduhu hanoo -no gargaareen hanalaka soo gaaro وحو هالمان سينا يا تقودي دي اللا اي عبادة وحو هالمان سينا يا قرابة حريريسكي وحو هالمان يا حقوق دي امد دكالة مركا نعيا حضايا يا بان يا مركا فقري غو هدي او بطو دادك وا هالمان سيا سيدا دين تيانو نبرا يسو مركا النبي عليه الصلاة والسلام الهي كما جنجل يا فقري لكن محا فقري الله لوغب بحكرا faqriga waxaa looga bixi karaa sida diinteenu na bartay in wax lasoo saaro waxsoo saar ayaa faqriga looga bixi karaa markaasaa nabigeennu caleyhi salaatu wasalaam asagoo dhiiri gelinaya waxsoo saarku muhiim sida uu u yahay iyo faa-iidada uu leeyahay ayuu wuxuu leeyahay in qaamat isaacatu wafii yadi axadikum fasiila fa in istataaca anlaa taquuma xataa yakhrisahaa falyakrishahaddii qiyaamadu ay dhacdo saacadii qiyaamada timid ayadoo qof adinka idinka mida uu gacanta ku hayo timirta bahalka yar oo la tallaalo timirta salkeeda xididkeeda la tallaalayo ee timirtu ka baxdo ujeedkuna uu yahay wixii oon ma firigii iyo wixii la abuurayay ee geeduhu kasoo baxayeen ayadoo gacanta qofku uu ku hayo hadii qiyaamadu ay dhacdo haday suuragal u, u tahay qofku inuu tallaalo geedkaas u abuuro intaan qiyaamadu dhicin ha abuuro وفيرسو وجدك معناها قيامك بعد إن جد الله أبو رنا يمهن النبي عليه الصلاة والسلام حكوا ذا قفك إنه كد دالو أبورك يوحصو سارك محايا الأحاديث فربضنا النبي كجشة كي قفك بارها أبو روح عنا شنبرا يضد يأجرك وكهلي حديث كاز مركو النبي كل رجالنا عليه الصلاة والسلام وحصو ساركي وحا هدا كهر نعي قصو أو كتب تقيب كم دوريان نين أضيئه أو وايل أه أيا وحا لأركي أساقو أبو ريه markaasa waxaly warniyahw timirtan a abuureysid adigu maba gaari doono cumrigagu waqtiga cuntide yaad u abuureysa markaas ydi anaga aabayaaseen ayaa noo abuuray markaas ayaan cunnay anaguna ilmhe adadka cic waa dadka ku talagala inay dadka kadambee wax usoo saaran maaha kuwa ku talagala aliy yag in waxsoo saartaan ee adunkumntawuu qorshe boqolka sansoo socd iymaaa yacni sidee wax loo dhisa doonaa sidee guryahan usii jiri doonaan sidee wax loo tabca doonaa sidee kontanka sano soo socda u kaaftoomi doonaa ayaa laga fakarayaa marka waxsoo saar ayaa faqriga looga bixi karaa maantana waxaan aragnaa in waxsoo saarkii lala dagaalamayo oo markii beerihii baxaan la keenaya macaawino si beera aan loo abuuran oo dadkaas wax abuuraya aan waxba looga gadan qeyb ka midana maanta ay leeyihiin beeraha soomaalida waxaa laga helay cudurro oo la rabo markaas in abuurka la, la joojiyo waana been cad oo cadowtinimo ay ku jirto oo taas macnaheedu yahay in aan qofka wax soo abuuran wax laga gadan kan kalana kaasina uusan wax abuurin ujeedkuna uu noqdo dadku baryo iyo baahi inay ku noolaadaan ee aysan waxsoo saarin laakiin waxaa ogaataan dadka kaa baxsan kaliya ma ahan cadowga kasoo horjeedah wadanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo isku-filnaashihiisa intaasoo cadow oo gudaheenna ah bal qeybo kamida aanan ku baraarugsaneyn ayaa wadanka kasoo horjeeda tusaalan soo qaadanenaa macalinka jaamacadda dhiga ee arday fiican soo saaray dhaqaatiir soo saaray injineera soo saaray macalimiin fiican soo saaray dad qeybahay kusoo baaseen aqoon ule soo saaray wuxuu ka qeyb qaatay wadanka horumarkiisa iyo isku filnaashihiisa laakiin macalinka arday soo baasiyey qaraabekiil ku soo baasiyey macalino i baasi kusoo baasiyey laaloush ku soo baasiyey saaxiibtinimo ku soo baasiyey oo ninan waxbaran dhakhtarnimad usoo baasiyey ninan waxbaran injineernimed usoo baasiyey shahaado beeno soo siiyey

kan waxaan tayal ahan keenay kan wax yaroo aqisa inta soo xaabsada rab wax qaaliga inuu ka gado dadka ku khayaano noucuu rababa ha ahaade wuxuu la dagaalamaya wadanka hormarkiisa iyo ummada jiritaankeeda iyo isku filnaashaheeda waa cadow gudaha a siyaasiga waxa qaldan tilmaama isagoo naseexo ay ka tahay tala ay ka tahay fidno aan abuureyn isku dir aan abuureyn cuqdad aan abuureyn كلافوغين أن أبورين سي نصيحة يا خير أو تلمام يا وحقل قلدن سي لاصحه ودن كهرمر كيسو كشقينا لكن كان أو تلمام يا وحق سي سفدن كجرتو سي قبيالد كجرتو سي كلا سي إسكون نعتان كجرو سي لو كلافوغادو سي جروب جروب يا لا كلا نغضو. wuxuu ka shaqeynaya wadanka burburkiisa kala fogaashihiisa isnicidiisa dibdhiciisa amaba kan usoo kaashada dana uu asagu leeyay dad kale iyo dawladda kale waxaaso dhan waa waa cadow gudaha aabbaha maantay caruur dhalay ee caruurtiisa waxbaray dhaqaatiir ka dhigay injineerra ka dhigay macalimiin ka dhigay sheekhiyo ka dhigay dad soo saaray وحو كشقي أو كقيب قاطي ودن كهر مركيس إيه جريتان إيه في النشيز لكن أبها عرورتي سيد ضيعي إيه بنان كاس دادي إيه آن دن كيالان آن إيه تربيين آن إيه وحبرين إيه قيب... قيب, أي موريان نغطي قيب أي بلود لين نغطي قيب أي باهية بريو كنوش قيب أي سلع سيهين وحو كشقي ودن كا بربور كيس إيه ديو لعيس إيه في الناشال أنتيس قف ودن ee saacadihii uu mushaarka ku qaatay ee dhammaystiran shaqeeya shaqadii maanta aan dibdhigin waxa wuxuu ka shaqeynaya wadanka horumarkiisa iyo isku filnaashihiisa iyo dibdhiciisa laakiin qofka saacadihii uu mushaarka ku qaadanayay kasoo daahay mushaarkiina qaadanaya ama ka hormaray mushaarkii qaadanaya shaqadiisi asgoo kala dhimanta ka tegay dadkii meermeerinaya beri soo noqo sa dambe soo noqo saa iskaga dabwareejinaya ka danaysanayaahi wuxuu ka shaqeeyey wadanka burburkiisa iyo dibdhiciisa iyo dadka inuu ka haro iyo waxa weaye cadow gudahana waaya oday dhaqameedka layiri soo xul siyaasi magacu rabab ha wato ee soo xulay qof uu ku soo xushay tayo iyo aqoon iyo daacadnimo soo xulay wuxuu ka shaqeeyey wadanka hormarkiisa iyo isku filnaashihiisa iyo in wadankaasi uu meel gaaro laakiin odayga ku soo xulay laaluush odayga kusoo xulay qaraabakiil odayga kusoo xulay saaxiibtinimu odayga kusoo xulay kooxnimu odayga kusoo xulay dana gaara wuxuu ka shaqeeyay wadanka burburkiisa iyo dibdhiciisa iyo isfahan la-aantiisa iyo in aan ummada ka harno xildhibaanka codeeyey oo doortay qofka la dooranayo ee u doortay qofkaani inuu daacad yahay inuu tayo leeyahay inuu wax hogaami karo وحو كشقي ودن كهر مركيس إيو ما راي تأسكو في لكن حل ديبانك كو عوديي لالوش كو عوديي ساحب تنمو كو عوديي كوح كو عوديي دانقارة وحو كشقي ودن كبربور كيس إيا دبدعيس إيا كلافوغاشيهيس إيا إسن عديس يا أمضا إنو كهر سياسيغا حل كأمك عابي قف أقلمه oo uu isleeyahay qofkan shaqadan waa -wa ka soo bixi karaa wuxuu ka shaqeeyey wadanka horumarkiisa iyo isku filnaanshihiisa laakiin siyaasiga ku magacaabay laaluush ama saaxiibtinimo ama kooxnimo ama qabyaalad ama dana gaara wuxuu ka shaqeeyay burbur iyo dibdhac iyo in aan meesha la joogo la dhaafin hoos looga sii socdo qofka shaqeeya bulshada islaaxinteeda ka shaqeeya isku keenideeda ka shaqeeya ده كذا هرمر هورمر كذا كشقيه، إسفن كذا كشقيه، وح كشقينا يا وضن كهورمر كيس، هي اسمه هي إسكو في الناشيه، لكن قفكا لا بدي إجعلك لجيه، لا صاحبه إسكو دره، لا بدي إسلاشقة دره، لا بدي إسكو بت كلا فره، لا بدي ابورا بت إس عروتي هجاك سنوات في النية يعني في في عند ضح وكليه قفكا سوى وضن كبربر كيس، هي دينعيس، هي بلشدي يضتك كهرتها أيو كشقينا يا وريها سو قد بيه أما بيه. وركة سحرق. سحرق. فساد. أي سنكجر. سو تبيه وحس ورك السحرة حقت السحرة وانفتنو أن فتنو عذر إسكدر حد فساد لباتو أي سن كجرين أي حقت السحرة سو أما وحي علىها هر مركا أدونك كلكو هر بيا سو إسلاح سيل وقف إيديستو إصلاح أمد سو قد بيه وحو كشقي ودنك يسكو في الناشيس لكن وريها سو قد بيه إسكدر ديه.

wax aan diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna kasoo horjeedin ee ay wacyigelin soo gudbiyaan ee ay sugaanta ummadu leedaho fiican inay hormarta soo gudbiyaan wadanka horumarkiisio isku filnaashiis ka shaqeynaan laakiin hadday soo gudbiyaan wax diinta ama akhlaaqda ama dhaqanka ummada kasoo horjeeda waxaweye burburka wadanka iyo inuu ummada ka haro ilaahayna uu u caroodo ayay ka shaqeynaa ama ka meermeeriya nebigeennu calayhi salaatu wasalaam shaqaalaha intay dhiidsan yihiin shaq mushaarkooda siyu yiri waqtigii bishii markay dhammaato siyaasiga mushaa mushaarkooda si saxa u siiya aan waxba kala harin oe aan ka dib dhigin wuxuu ugu kaalmeeye inay si farxad ku jirta usaqeeyaan daacadnimad ushaqeeyaan musuq maasuq ka fogaadaan wadankii jeclaadan ku farxaan taasina waa keens in wadanka hormarkiisa iyo isku filnaasihiis uka shaqeyo lakinkan mushaark shaqaalaa meermeriya kan qayb luunsada kan qayb kula saaiiba nqbmusaakda ku abyuusa an aaqyb kami ka danaysta nqaarkood in waaagaa dadkaadgu melihiaqa wawaa u kiraysana shaqadii ummaduu lahayd qofka uga danaysto qaybuu ku fisqi ku sameeya iyo qaybuu ku xasda iyo qaybuu ku xumeeya iyo qaybuu ku qaraaba kiile iyo qaybuu lunsada iyo ka dhigahi wadanka burburkiisa iyo isnacaybkiisa iyo isfahandaradiisa iyo dibdhigiisuu ka shaqeeya taliyaha askarta mushaarkooda si saxa u siiya dhiirigeliya la shaqeeya aan ka caajisin la taagan duruufta iyo dhibaatada la qaybsada dabaysha ay jiifaan la jooga gaajada iyo wi uruuf ku timad kula samra u naxariistaahi wuxu ka saqnaa skart ina shaadoodasi saxa u gutaan inshaqadooda dabcin inaysan wax dulmi wada sii dayn inaysan musuq maasuq iyo alaaluush aya aadanrmarsku iln